مجالات هرجيس وحور باهيتا كلها اللي آدن أحمد علمي دولا يري حكومة دي مدحوينة داهرة يالكا ها وزيرك عدالة دا سيدو سيدو كلانا ها تنكمدا مسوليتا وغسر سرية حسبك معارضك وطني وحانو دولا يري ودومي عبد الرحمن محمد عبد الله عرو كالدفاعي إذا وغيمد حكومة قارهان وزير دولها وسارة دارمها دبادة سمالان محمد محل بقرر نصيب درو horta marka ugu horeysa wasiir dawladuhu isagoo wasaaradda arrimaha dibadda fadhiya ee taas waxay cadeysay bariyahanba waxa dhaliil xoogan ay ka taagnay siyaasadda arrimaha dibadda ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo muddooyinkii dambe aad iyo aad gaabis u noqotay ee wasiir dawladuhu wuxuu ka hadlay protocol iyo sharciyad ee wasiir dawladuhu isagoo dhinacna ka og oo sheegaya inuu yahay gudoomiyihii baarlamaanka قرن كتمورد سومالا وأهنك صدحات الدلكة كتالية إنه أفكي سومر يوان حد لهين إسقوا قدومي وكفر ديا عط شعب إسقونا يهاي نلا مقعابي وزيرك وحن أوجين أود أولي يهاي قدوميها بارلمانك بركة أولي يهاي وفود مكاني كران معنى هذا واحد نغنيسا إنه وزير سوء عسومي كريم وفود إنه أقاسي مقود سوء عسومي كريم إنه سفير سوء عسومي كريم وحاول دعمي لهايد وزيركو إنه سوغو لمن كوفتقا إمانا يا واسفاردو مرول بوي مادان سومال لان ويي قانان دري قودة إيقا سفاردا بل إنت إمانا يا حدا يكوي مادان بلا فيسي إيه هدي كلبا إنه سوغو أو دورالي هايد لكن نصيب درو وزيركو اد مودي سي ولي بانشح دبلوماسيادو انو ادي ادو غخل دي هي سيدا او هادليي iyo sida uu qeylinayay iyo protokolka uu sheegay inuu isagu mid khalada ka hadlayay miyana ogeyn wasiirku in allah uu naxariistay oo jaamac diir qaraad oo ahaa raisul baarlamaankii jamhuuriyadda loo oran jiray Soomaaliya lixdankii markii uu calanka qaadanay wuxuu ka degay Mareykan wuxuu weydiistay hub in ay Mareykanka Soomaaliya siiyaan Mareykanku wuxuu ugu jawaabay in Soomaaliya aanay u baahnayn military xoogan laakiin ay bilays u baahan tahay raisul baarlamaankii wuxuu ka degay Moscow qayb ah safiirka ahaa heshiiskii taariikhiga ahaa ee Soomaaliya iyo midowga Soofiyeetiga kala saxdeen ee ay Soomaaliya noqotay dawladdi ugu xoogweynada Afrika waxa soo saxeexay raisul baarlamaankii jamhuuriyadda Soomaaliya loo oran jiray Allahu naxariistay oo jaamac diir qaraad awood buu leeyahay warqad amara oo waliba codsi ahayn ayuu ra'iisul baarlamaanku intuu arrimaha dibadda u soo diro ugu sheegayaa inay waftigaasi imanayaan dalka oo aanay diidi karin xaq buu leeyahay halkay ku qoran tahay inaanu gudoomiyaha baarlamaanku cid soo casuumi karin oonu wasiir soo casuumi karin oonu safiir soo casuumi karin oo agaasimo guud soo casuumi karin cid bal hayno sheega wasiirka dawladu dhinaca kale aadan cilmi dhoola yare waxa uu ka hadlay abaarta xoogan ee dalka ka taagan waxaanu sheegay in xisbiga kulmiyey abaartaasi oo jirta uu olole ka bilaabay waa sida uu hadalka u dhigay gobolka uu dalay Soomaaliland oo maanta aynu ognahay shirkii dhalinyarada ee kulmiyey uu ka qabsamay magaalada Hargeysa oo ay ku baxayso lacag aad iyo aad u fara badan oo lacag fara badan lagu bixinayo warbaahinta tooska ee caalamka u lalinaysa oo aynu ognahay in shalayto olole uu ku tagay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka kulmiye gudoomiyihii abaaruhu oo ah madaxweyne ku-xigeenka ay olole reernimo waliba oo ay ku qaybinayaan bulshada reer awdal oo ay reer ula shireen beela ula shireen oo idaacadaha iyo tv-da laga soo daayay ay ku tageen iyadiyo baqtigii xooluhu uu waran yahay dariiqa ay sii marayeen marka laga bilaabo Arabsiyo ilaa Buurami xoolihii ay reer miyigu wateen ee bari ka imanayay ee hawd ka imanayay ee baqtigooda lagu daadiyay waddada hareeraheeda sidaa uma eegin waxay ka door bideen inay xaflado qabyaaladaysan ay ku qabtaan Buurami oo ay halkaana ku kala qaybiyaan bulshada reer Buurami waxa nasiib darra xukuumaddu inaanay dan iyo muraadtoona kala hayn shacabkeeda maanta abaaru hayaan oo shirarka xafladaha ka qabanayso
oo ilaa shalay aanu ogeyn inay soo dhawayn ku jirtaa ay leeyeen garabkii dhalinyarada oo caalamka isaga imanaya oo kharash ku baxayo oo hawl ku baxayso oo maanta la qabanayo oo ay ahayd in xaalad degdeg ah oo dadka loo gurmanayo oo shacabka caasimada degan iyo magaalooyinka degan la yiraahdo reer walowa kiilo bariis keena oo loo geeyo maynaan arag mar dambe oo ay xukuumaddu leedahay abaaraan wax siina. waxaan leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda iyaga protokoolkii dalka haya bal halkay ku qoran tahay aynu uga keeheen aynu tusaan waxyaabaha uu wasiirku ka hadlayo wafdiga xisbiga alwadani hawl qaran oo la wada leeyahay oo ay qayladhaan ugu tageen caalamka markay xukuumaddii ka gaabisay bay u baxeen. Badri Koosaar Maxamuud, Telefishanka Caalamiga Star, Hargeysa.